qaar ka mid ah haweenweynaha gobolka Sanaag oo maanta kulan ku yeeshay magaalada Ciirgabo ayaa si weyn u taageeray qudbadii madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi uu ka jeediyay dalka Djibouti gaar ahaan shirka halkaas uga socda Soomaaliya iyo Soomaaliland waxana ay geesta kale madaxweynaha Soomaaliland ku hambalyeeyeen qudbadiisaasi isla markaasina waxa ay sheegeen inay madaxweynaha Soomaaliland la barbartaagay yihiin taageero mug iyo miisaan leh ugu horeyna waxa halkaas ka hadlay isuduwaa samafalka iyo sakooyinka Soomaaliland ee gobolka Sanaag Firdous Axmed Gurxan iyo gudoomisada garabka haweenka ee gobolka Sanaag Xaawo Maxamuud Maxamed iyo waliba sidoo kale gudoomiyaha ururka NOW ee gobolka Sanaag Hodan Maxamuud Maxamed waxana hadalladoodii ka mid ahaa mar labaadka waxaanu doonaynaa halkan isugu soo baxnay hablaha iyagani inaannu u hambalyeyno madaxweynaha iyaga qaaliga ah mudane Muuse Biixi Cabdi oo aanu ugu hambalyeyno qudbadii uu Djibouti ka jeediyey ee dhinacyo badan taabanaysay ee la xajacalada lahayd ee geesinimada lahayd inaannu ugu hambalyeyno madaxweyne waanu kaa filaynay waa taanu kugu dooranay waad la xajacaladii aada lahayd aanu kugu ogeyn weeyaan aad iyo aad baanu kugu hambalyeynaynaa guulaysaan ku leenahay guul baan ku rajaynaynaa insha allah mar walba inaad soo hoyso waxa tahay madaxweyne qaali ah waxa tahay madaxweyne la xajacaladii lagu ogaa iyo haladayga lagu ogaa intaba meel dhigay isugu nimi haddaanu nahay hablaha degmada Ciirgabo inaannu madaxweynaha u hambalyeyno khudbadii uu ka jeediyey Djibouti taageerada iyo maxay ahayd hole ahmiyaddan u hayno inaannu muujino madaxweyne waanu kugu hambalyeynay khudbadaadii hambal iyo hambal ayaanu ku leenahay madaxweyne qaaliyaa tahay jir oo joog taageero aanu u muujino haddii aanu nahay haweenkii gobol Sanaag madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi taageeradaas oo ah khudbadii sharafta lahayd ee mugga iyo miisaanka lahayd ee uu ka jeediyey shirki Djibouti waxaanu leenahay guushaasi waa guul lagu ogaa Muuse Biixi Cabdi waa guul markii horeba soo hoon jiray ayaa shacabkiisii maantana guryo ku jiri kar la'yihiin guusha ugu soo hooyay waxay ahayd khudbadiisii ninkii dhiiglow dhaqaaq khudbad aada u qaaliya bay ahayd waanu u ducaynaynaa ilaahay waxaan uga baryaynaa in uu xafido oo isha bini aadanka ka duwo guusha iyo guul ka badanba madaxweyne waa lagaaga fadhiyaa waxaanu ku leenahay gobol Sanaagna aad iyo aad iyo aad ayay kuu taageersan yihiin hambal iyo hambal iyo waxaanu leenahay madaxweyne hambalyo waxaanu kugu hambalyeynaynaa madaxweyne khudbadaadii adduunka caalamka indhahooda soo jiidatay ee Soomaaliland oo dhanna soo jiidatay saqiir iyo kabiir madaxweyne khudbadaadii way kugu hambalyeynayaan waxaasna oo waxaad madaxweynahaanu kugu dooranay aan kursiga kugu saaraynay haladaygaasi iyo inaan Soomaaliland waxaan kugu mara aan looga baqan inaad waxaan kugu guuldarro u soo hoyso waxaan ku leenahay madaxweyne horta jir oo joog Soomaaliyana waxaan leenahay waynu kala goonay waxba iskuma keen hadhin aynu is hambalyeyno itiraafkana Ilaahay baa bixiya waxaan kugu hambalyeynaynaa madaxweyne adiga iyo waftigaagaba sidii qudbadii qaaliga ahayd ee aad halka ka jeedisay ee indhaha caalamka iyo indhaha Soomaaliland saqiir iyo kabiir soo jiidatay ee ay caruurihii guriga ku jiri kari laayihiin iska daa dumar iyo dad waaweyne ciyaalkiiba guriga ku jiri kari la marka alxamdulillaah rabbil caalamiin aad iyo aad baad u mahadsan tahay madaxweyne waanu kaa filaynay waanuna kugu ogeyn adiga iyo xubni kula socday hooyo adnana waxaan leeyahay noolo u jiro joog inta nololi jirto iyo Saleeban Maxamuud aadanna si gaar aan u salaamayaa madaxweyne halkaa oo aad kala sii dhawaato weeye madaxweyne aad iyo aad ayaanu maxay hayta kugu hambalyeynaynaa waxaase waxaan kugu dooranay waad ka soo iftay Soomaaliland waad ka midha dhalisay aniguna waanu kugu garab taaganahay maasha allah ilaahay waxaan kaaga baryayaa in ilaahay cadowgaaga jabiyo in ilaahay cadowga Soomaalilandna jabiyo in maxay hayday halka aad kasii wado aad kasii higsato waanu ku faraxnay khudbadii aad jeedisay mudane madaxweyne waxaanu kuu soo dirnay salaan kashay laabta ka soo gooday mudane madaxweyne farxaddii aad na gelisay ayaanu u soo baxnay banka si kastaba ahaatee muddooyinkii u dambeeyey waxaa Soomaaliland si weyn looga taageerayay khudbadii madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi uu ka jeediyey shirka ka socda dalka Djibouti ee u dhexeeya Soomaaliland iyo Soomaaliya ee lagaga wada hadlayo arrimaha masiiriga Cabdiraxmaan Axmed Elsar Star TV Ciirgabo